wasaaradda awlaha guud ee dawladda federaalka Soomaaliya oo muddooyinka u dambeeyay ku awrnay dhismaha wadooyinka isku xira gobollada dalka ayaa waxay kala sii xidheen heshiis ah daraasaynta iyo diyaarinta dukumeentiyada qandaraas bixinta dhismaha wadooyinka shirkadda AIC oo bahwadaag shaqalaha shirkadda Dixon. Wasiirka wasaaradda awlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Aadan Macallin Soomaali ayaa sii xidhay heshiiskan, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirada awlaha guud ee maamulada galmudug iyo Hirshabeelle. Wadooyinka lagu sameynayo daraasaynta loona diyaarinaya dukumeentiga qandaraas bixinta ayaa kala wadada isku xirta magaalooyinka Baledweyne iyo Kalabayr oo ah 22 kiilomitir, halka wadada isku xirta Dhuusa Mareeb iyo Qarandi ay dhan tahay 60 kiilomitir. Dhinaca kalena magaalada Gaalkacyo iyo deegaanka Faratooyo ayaa iyaguna gaaraysa 85 kiilomitir. Agaasimaha guud ee wasaaradda awlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Ahmed Maxamed Iimaan ayaa faahfaahin ka bixiyay mashruuca dhismaha wadooyinka isku xiraya gobollada dalka iyo heerka ay soo mareen. Waxaan bilownay horaantii 2019 ayaa barnaamijkan aan soo bilownay. Bilihii ugu horreeyay waxaan sameynay tii uu arradii lagu howlgali lahaa ee hawsha lagu qaban lahaa. Isla sanadkaas quarterkii labaad ayaan waxaan sameynay express of interestigii ayaan diyaarinay oo aan publish garaynay. 80 company ayaa soo dalbatay, hawl sahlan ma ahayn. 80 company oo shirkadda ugu yar ay soo dirtay 500 oo bog ama 1000 bog dokumenti ka kooban oo la qiimeynayo, lagu qiimeynayo evaluation lagu sameynayo technicalka iyo muxuu ahaa financialka labadaba. Marka waqti dheer ayay naga qaadatay. Wasiirada awlaha guud maamulada galmudug Axmed Dhiblaawe Casir iyo wasiirka awlaha guud ee Hirshabeelle Jaamac Xuseen Xaashi ayaa soo dhaweeyay heshiiskan. Galmudug waxay ka mid tahay waa xudunta Soomaaliya, waa muxogga Soomaaliya, waa meel aada muhiim u ah xagga maritaanka wadooyinka. Waxaan rabnaa horti inaan ka ballan qaadno shirkadan u ballan qaadno. Waxaa laga yaabaa in la isiraahdo mashruuca markaan wuxuu galayaa qaybtiisa implementationka, inaan u sheegno galmudug waxay idinku soo dhaweyneysaa cad iyo caano. Dhib lama kulmaysaan haddii Ilaahay yiraahdo hawsha waa laydin fuday doonaa. Soo dhawaada mashruuca aad ayuu u soo jiitamay. Waxaan rabnaa inuusan dib u dhac dambe uusan imaanin, oo runtii mar dhow aan aragno shaqadan oo soo gabagabowday inta wasiirku uu noo joog haddii Ilaahay yiraahdo. Annaga Hirshabeelle ahaan waxaanu degannahay eriyada ugu jidadka da'da weyne. Qaarkood waxaa la dhisay 54 Mogadisho Jowhar ilaa Mogadisho wadisha Jowhar ha ilaa Bahdaay. Buurana marka laga bilaabo ilaa haddana maxay ahayday Ula Burde waxaa la dhisay 1976. Buurana ilaa Ula Burde. Ula Burde markaad ka bilowdo ilaa aad ku geyso maxay ahayday Kalabeer, isagana waa saas u daaweeyay. Macnaheedu 30 sano oo dayactir la'aana iyo da'da ay yihiin halkii loo socon jiray matalan Mogadishu Jowhar loo socon jiray 45 daqiiqo, waxaa loo socdaa 3 saacadood. Wasiirka wasaaradda awlaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Macallin ayaa sheegay in shirkadan ay ka mid tahay 80 company oo tartan u soo galay mashruucan oo muhiim u ah dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Waxaa ogtihiin waxaa farxad gaar ah noo ah mashruucan hawshiisa laga soo bilaabo meeshii ugu horreysay ilaa maanta oo marxaladan aan marayno gabagabada. Waxaan ku faraxsanahay ka wasaarad ahaan in shaqaalaha wasaaradda howlaha guud iyo guud ahaan farsamayaqaanada wasaaradda howlaha guud oo maamul goboleedyada inay mashruucan laga soo bilaabo maalintii ugu horreysay ilaa maanta ay gacanta ayay ku hayaan, oo aan loo baahan dad kale
oo ka shaqeeyay oo ay gaartay aqoontooda inay ku filnaadaan mashruuc noocaan oo kale baaxadan la inay hirgeliyaan oo kii ugu horeeya midaasna farxad gaar ah inoo tahay hadaan nahay baahda wasaaradaha howlaha guud heer federaal iyo heer maamul gobol waxaan filayaa waa kii ugu horeeyay oo si gaar ahaaneed wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda howlaha guud ee maamul goboleed ay uga shaqeeyaan ayna ku guuleystaan inay soo gaarsiiyaan marxaladan. Cabdullaahi Cabdiraxmaan Muuse, warbaahinta qaranka Muqdisho.